daawadayaal, saacaddu waxay tilmaamaysaa iminka ama goor sheegto 4:00 galabnimo oo biira. Waxaan u kacnaa goobaha dalxiiska oo warbixin kasoo diyaarin doona telefishinkan caalamiga ee Saab oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley, halkaasi oo maalmaha fasaxa sida ciidaha iyo jimcaha ay bulshada reer Gabiley u dalxiis tagaan. Na soo raaca. Hadda waxaan soo gaarnay goobta dalxiiska ee dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley ee dhagax sabiil ama dhagax carabka loo yaqaano. Halkan waxaa ku sugan bulsho aad u tiro badan oo goobtani u dalxiis yimiday oo ka kala yimiday magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliland oo goobtan ku qaadanaya jawiga farxadeed munaasabadda ciid fadrida iyo ka jimcahaba. Goobtani oo ah goob dalxiis isla markaasina taariikhi ah oo inta badan qayb ka kala duwan ee bulshada reer Soomaaliland ay halkani isugu yimaadaan maalmaha ciid oo waqti ay ku qaataan qaar ka mid ah dadka halkani u soo dalxiis tagay. Maanta waxaan baldareenkooda ka weydiinay si ay u arkaan goobtani dalxiiska ee ku taala waqooyiga magaalada Gabiley. Bulshadan qayb ka kala duwan oo telefishinka Saab la hadlay ayaa waxay dareenkooda ku cabireen sida tan. Halkan hadda aan joogno waa dhagax carabka. Goobtani waa goob dalxiis oo ku taalla magaalada Gabiley. Aniga iyo dalxiisayaal ka yimiday gobollada dalka waxaanu goobtan ku dooranay inaan ku dalxiisno, oo sida idii muuqata goobtani waa goob cagaaran. Waxaa ka dhacaysa neecaw amba jawi aad u fiican ayay leedahay. Magaalada Gabileyna kama fogo oo waa duleedkeedii oo way saaran tahay. Goobtani sida idii muuqata waa goob aad u qurux badan oo dalxiisayaasha indhahooga soo jiidanaysa. Anu waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley. Marka aanu firaaqada nahay ee aanu bilaashaqada nahay, halkani ayaanu nimaadnaa si aanu jawigayga qayb ka mid ugu qaadano, waqtigayga qayb ka mid ugu qaadano. Si aad baan ugu dhowahay telefishinka Saab TV, aad baan idinku mahadcelinayaa walaal. Magacayga Cabdibashiir Maxamed baa la dhahdaa, waxaan ka yimid magaalada Hargeysa. Gabiley baan ku suganahay iyo goobtan aad ka qurux badan leh. Waxaan u yimid inaan goobtan ku dalxiiso. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi qul siiruu fil ardi fanduruu, yacnaa dhulka waxa weeye markaasi fiiriyo oo ku cibro qaato buu ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamaya. Marka sidaa daraaddeed baan halkan u imanay, dalxiisna waa la socdaa. Aad baan idinku mahadcelinayaa, Allah idin barakeeyo. Aniga Awis Isxaaq Maxamed, waxaan ka socdaa gobolka Awdal gaar ahaan magaalada Buurama. Xaggan dhagax sabiil waxaan u imid rixlo ama dalxiis aniga iyo asxaabtayda. Waan ka kala socono gobollada kala duwan. Alxamdulilah, waxaana ummadda muslimiinta ugu tahniyeynayaa maalinta ciida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacaygu Cabdiraxmaan Xuseen Faarax, waxaa ka socda gobolka Sool. Aad baan ugu faraxsanahay marka maanta jawigan quruxda badan iyo safarkan qiimaha badan anoo la socda marka qaar ka mid ah asxaabtayda marka kuwiigu qiimaha badan. Aad baan halka dhammaan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa ummadda muslimiinta guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan. Ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr. Qiimo far badan baa ku jira safarka marka iyo in la baxo dhulka la maro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fil ardi aayaatun lilmuuqiniin. Marka aayaad baa ugu sugan iyo wax lagu garto ilaahay marka waxdaaniyadiisa lagu garto. Socodka marka dhulka la soconayo, hammigii oo marka iyo murugadii marka oo kaa tagta markaad socoto, iyo marka inaad wax shaqaysato oo wax kusoo galaan. Wa cilmin wa aadaamin wa suxbatu maajidin. Iyo cilmi markaanaad korosato aadaab iyo markaa
بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحمس محمد دعالي وحنا هرهير قبلي وحنا شوغنا دقع سبيلكي وحنا ليه دمانو مطا مسلمين تميلو البي شوغان عيد مبارك كل عام وانتو بالخير وادار كيسان وليسهوي مدي ماشا نوامل عانا ماشا سيقروح بدن لئن دعوانو إن المحاق رادات كنك لدويني مدينة عن ايدو دعوانو ما شاء الله دمان تعيدنا عن ايدو وفرحنو ده كل توه ماشي وعنا ده قبل يقرحه بنات جين هذانا ونسكن ما دام كي ندوننا جمعها وكله خميس دوا كله ما المها سيد بلوج بدي أذ بين وقرح بنات ماشنا كل توه ماشوا وقرح بنات اللي قبل دي عيد مبارك وحنا هكذا سلام يا دمان فاميلي حافظ أردن هو يدي أباي أبتي يا دمان وحلي عيد عيد إذا بشبش برواقع إنه قرسي لهي قوم تند الحس كان تشوجنو أذ بيوفي عن تورلاي سنو قعدني وملا وقفي عن قبل اللي قعدو عيد مبارك يا ديرو عيد مبارك مقعا خالد هل كنت تقع سبيلك ما حاوت مدي لك عربك انا عيرو عيد سا ها هل كنت تقع سلام لك هو يا عبا سلام يا هل كني وقوبتا ان تقع سبيلك او كم من تقع عربك او لو دلحي سمادو صدر كسان بقى عروت هيرير أيا كسر بحيسته أو كعيارته إما صدر كسان عروبة شوكته وإن أو كعيارته كسر بحيسته دقيح واحد دقيح سبيل يا دقيح عربة الله يغن وعنوي ما هنا كعيارنا يا كده الحسنة مال ما هيدي مال ما تبعنا قا مال مال بايمان وين ما لها وجو عن سن أمرك قبل كقبل اللي تشوجو وجو لو حسوس حسوسنا كقول دارين كرسا أو مقالة دي بعد أركسا وع ليد ليدنا كوم معنا نسا حنا الحين مدينا كتر الحيسة. أيه. وحنا نكيم مدينا كتر الحيسة ده. نحن نوني من السنة وعيارنا مادام متاعي عيد ما أنتي ذي لبعض. نحن حاجة سلام يا أهل كي أنتي مسلمين تلا. يا أهل كي جاي حافظ تلا. كارهان هو يدي. وحنا عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. قولت علي بريمك عسى سب تي في قبلي.